kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijyadeenna qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono xaqiiqka. Shiinaha waxa uu isku diyaariyey dagaal toos ah oo uu ku qaaday Taiwan. War horle ayaa ka soo yaraya Mareykanka waxa uu leeyahay tallaabo haddii aad qaadan Shiinuhu waxaanu qaadi doonaa tallaabo dheeraada. Taiwan iyo maraakiibteeda dagaalka oo ku wajahan xeebaha ay ku sugeen ciidamada Shiinaha kor ayaa la iska eeganayaa warbixinadaasi. Aynu saaxiibeyaal inta badan eegi doonaa oo barnaamijkeena ku soo bandhigi doonaa. Shiinaha ayaa sheegay inuu sameynayo dhoolatus hor leh oo militari, kaas oo uu ka fulin doono badaha yellowga loo yaqaana iyo boha, kadib dhoolatus militari oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka waday deegaanada ku hareereysan jasiiradda Taiwan. Dhoolatuska militari ayaa waxa uu ka dambeeyey markii Shiinaha uu ka carooday markii afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka Nancy Pelosi booqasho ku tagtay halkaasi. Taiwan ayaa ku eedeysay Shiinaha in uu wado duulaan ka dhan ah jasiiraddan oo Shiinuhu u arko in ay ku tiirsan tahay dhulkiisa, ama ay iyadu leeyihiin. Axaddii, nin si weyn uga faallooda arrimaha militariga Shiinaha ayaa sheegay in Shiinuhu uu dhoolatus militari oo joogto ah oo si toos ah uga sameyn doono goobaha ku xeeran Taiwan cid wax ka qaadi kartana aysan jirin. Shiinuhu waxa uu Taiwan u arkaa gobol isagu ka go'ay ugu dambeyntiisa isagu hoos imaan doona maamulka Beijing ay ka amar qaadan doonaan, laakiin Taiwan waa jasiirad iskeed madax bannaani ugu dhawaaqday oo isu aragta inay tahay ama ay ka duwan tahay dhul weynaha Shiinaha oo ay tahay dhul madax bannaan. Haddii madaxda caalamku ay aqoonsadaan oo ay si toos ah u aaminaan in Taiwan ay tahay dhul Shiinuhu ka tirsan yahay, arrintaasi aad baa looga caroon doonaa oo waxay noqon doontaa haddii gooni loo istaajiyo in Shiinuhu uu qaato go'aan adag duniduna uu saameyn ku yeesho. Iyadoo Shiinaha uu si isdaba jooga dhoolatus militari u fulinayo islamarkaana u sameynaya agaarka Taiwan uu kaga fulinayo, waxaa la filayaa in gabagabada maalmaha soo aadan uu maamulka badaha Shiinaha uu sheego in tiro dhoolatus oo militari ah uu ka sameynayo goobo kale. Badda yellowga la yiraahdo waxa ay u dhaxaysaa Shiinaha iyo gacanka Kuuriyada, waxaana lagu waday in halkaasi ay ka bilaabmaan dhoolatusyada militariga ee Shiinaha maalinlaha ama maalin walba inay sameeyaan, iyadoo laga bilaabo Sabtidii ilaa bartamaha bisha Agoosto ayuu socon doonaa dhoolatuskaasi, waxaana qayb ka ah gantaalada tooska loo ridayo iyo sidoo kale hubka culculus oo ay Taiwan dhankeeda u jeesan dhankoodana ay loo ridi karo. Dhoolatuskan ayaa la filayaa in lasoo afjaro duhurnimada hadda, laakiin Shiinuhu iyo Taiwanba midkoodna ma xaqiijin gunaanudka iyada oo isbuuc ka badan uu socon doono sida ay sheegeen. Si kastoo ahaataba, wasaaradda gaadiidka Taiwan ayaa sheegtay in inta badan shirkadeeda diyaaradaha ee howlaha maraakiibta ay si tartiib tartiib ah dib ugu bilaaban karaan weeraradooda iyo shaqadooda. Waxay intaasi ku dartay in diyaaradaha laga weecin doono goobaha uu Shiinuhu ka sameynayo dhoolatuska militariga. Gudaha Taiwan, dadku waxay si weyn uga falcelinayaan ficilada Shiinaha afartii maalmood ee lasoo dhaafay uu ka waday halkaasi. Muuqaalo lagu baahiyay baraha bulshada ayaa muujinaya boqolaal qof oo dad rayida oo ku damaashadaya xaflad weyn oo habeenka Sabtida ka dhacday mid ka mid a jasiiradaha ka baxsan Taiwan oo u dhow xeebaha Shiinaha. Waa fariin si wadajir u socota oo loo dirayo xukuumadda Beijing, waxayna u eg tahay in hanjabaadaha Shiinaha aysan shaqaynayn oo aysan jirin cid ka aamusi karta. Mareykanka dhankiisu hadal ayuu ka soo saaray oo uu ka soo hadlay wasaaradda difaaca ee Taiwan ayaa sheegtay in maraakiibta iyo diyaaradaha Shiinuhu ay howlgallo ka fuliyeen marinka biyoodka Taiwan Sabtidii lasoo dhaafay, iyadoo qaarkood ay ka gudbeen khadka dhexe ee labada dhinac u dhexeeya. Diyaaradaha dagaalka ee Taiwan ayaa dhowr jeer u digay kuwa Shiinaha ee kasoo tallaabay hawada Taiwan. Ciidamada Taiwan ayaa inta badan waxaa inta ay ku dareen in dhoolatusku ahaa mid u dhigma weerar lagu soo qaaday jasiiraddan, taas oo Shiinuhu u bareerayo in uu dhibaato u geysto dadka reer Taiwan oo aanu xitaa isagu u jixinjixin. Ciidamada Taiwan waxay ku adkeysanayaan in wax la dhoolatus la yiraahdo aysan jirin, oo waxa uu Shiinuhu sameynayo ay yihiin weerar toos ah oo uu ku soo qaaday maamulka Taiwan. Beijing kuma aysan hadlin arrinkan oo warkama aysan soo saarin, laakiin weli waxa ay ku adkeysanayaan dadaalada ugu dambeeyey ee la xiriira arrinkan, waxaana ay u badan tahay in durbaba ay qaataan go'aanno iyo sidoo kale in ay qaataan qorshayaal iyaga u gaara. Xukuumadda Washington ayaa ku eedeysay Shiinaha in ay sii kordhinayso xiisadda u dhaxaysa labada dhinac. Afhayeen u hadla aqalka cad ee Mareykanka ayaa waxa uu ku tilmaamay arrinkan inuu yahay daandaansi iyo sidoo kale mas-uuliyad darro
oo ay Shiinuhu qaadayaan waxaana uu ku tilmaamay inay san ahayn dowladus balse ay tahay in uu u bareerayo Shiinuhu inay dagaalamaan iyaga iyo Mareykanka. Xisadan iminka ugu dambeysay ayaa ka dhalatay safarkii ay madaxda aqalka wakiilada Mareykanka gaar ahaan Nancy Pelosi ay ku gaartay jasiiradan Taiwan la yiraahdo. Shiinaha ayaa sheegay in waa socdaalka Pelosi ay dhab ahaantii khatar gelinaysay nabadda iyo xasiloonida marinbiyoodka Taiwan. Shiinuhu waxa uu Taiwan u arkaa gobol ka mid ah dhulweynaha Shiinaha, taas oo ay noqon karto in durbaba iyagu ay yeeshaan oo ay isla haysiyaan, taas ayaana noqon karta in mar kale ay bannaanka keenaan awooddooda. Waxaa sidoo kale Shiinuhu marka laga soo tago Taiwan, jasiirad iskeed isku maamushay ay aaminsantahay inay tahay, waxaana ay u aragtaa in iyadu dhulkeeda ay mas-uul ka tahay. Jasiiraddu waxay leedahay dastuur u gaar ah, hogaamiyeyaal si dimuqraadi loo doorto, iyo ilaa iyo 300 oo kun oo ciidamo ah oo iyadu si gaar ah u leedahay. Dalal yar ayaa jasiiradda Taiwan u aqoonsan dal madax bannaan, kuwaasi oo la macaamila, laakiin ma jirto cid si gooni ah u siisa macaamil, iyo sidoo kale oo ka mid ah dalalka dunida ugu awoodda badan. Dhanka kale, haddii aynu eegno wararka kale ee la xiriira xaaladda Ukraine, aan u weecana dhankeeda ee maraakiibtii ugu horreeyey ayaa markan waxaa la leeyahay waxay gaareen qaybo ka mid ah dunida inteeda kale, taas oo ka soo baxay waddankan Ukraine. 4 markab oo sida haruur iyo saliid ayaa waxay ka degeen ama ay ka baxeen badagadaha Ukraine, iyagoo sii maraya maranbadeedka badbaadada leh ee Turkiga iyo qaramada midoobay ay sameeyeen, sida uu dhigaya heshiiska garwadeenada ama garwadeenka ay ka haayeen Turkiga iyo qaramada midoobay bishii hore. Ruushku waxa uu ogolaaday in aan la bartilmaameysan maraakiibta sii mara, halka Ukraine ay sheegtay in ay haygi doonto iyadu maraakiibta oo ay marsiin doonto biyaha dhulka muhiimka ah ee ay samiinooyinka ku jireen. Heshiiska ayaa socon doona maalmaha soo aadan, gaar ahaan 120 maalin, iyadoo maalmihii ugu badnaa ay baxeen oo 20 maalin ku dhow, waxaana dhinacyadu ay mas-uul ka yihiin habeynta isku dubaridka iyo sidoo kale baaritaanada maraakiibta. Markab walba oo ka baxa Ukraine waxa uu mari doonaa waddanka Turkiga si baaritaan loogu sameeyo. Maamulka Ukraine ayaa sheegay inay jiraan calaamado wanaagsan oo muujinaya dhoofinta raashinka inay tahay mid nabdoon, waxayna ku booriyeen shirkadaha in ay ku laabtaan degdegaha dalkaasi. Rajada ayaa ah in dhoofintu ay gacan ka geystaan iyada oo fududeynta cunnada adduunka ay gacan weyn ka geysan doonaan, iyada oo la keenayo lacago qalaad oo aad loogu baahan yahay baaliri. Laakiin cabsidu ay sii jirtaa weli. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa soo dhaweeyey dib u soo celinta dhoofinta, balse waxa uu walaac xoogan ka muujiyey amniga oo ay weli taagan tahay in ay khatari tahay. Laakiin cabsidu waa ay jirtaa buu yiri madaxweynaha. Waxa uu leeyahay weli waa ay taagan tahay cabsidu, waana suuragal in dhibaato ay ka dhacdo badda gudaheeda oo ay maraakiibtu qallimaan. Markabkii ugu horreeyey ee ka baxay Ukraine toddobaadka hore, Rosan ayaa la yiraahdaa, waxa uu ka dhoofay dekedda Odessa isagoo sida 720,000 oo tan u galay ah, waxaana uu ku sii jeeday dekedda Tripoli oo Liibiya caasimad u ah, waxaana sidoo kale uu sii maray Turkiga. Si kastoo ahaataba, saraakiishu waxay sheegeen in aanu ku soo xiran doonin Tripoli maalinta Axadda sida la qorsheeyey, waxaana markabkaasi uu tagay meeshii loogu talagalay. Safarka Ukraine ee Lubnaan ee ayaa wakaaladaha wararka Reuters u sheegtay in maraakiibtu ay daahiyeen iyada oo wax faahfaahin aan laga hayn sababta taariikhda imaanshaha markabka ee dib u dhigay, iyadoo xarunta isku dubaridka wadajirka ee loo dejiyey inay kormeeraan dhoofinta ay sheegeen in socdaalka Rosani uu noqon doono mid tijaabaha, iyada oo waaya aragnimadeeda loo isticmaalo in lagu hagaajiyo hababka safarada socdo. Guddaan saaxiibay, halkaas aynu kusoo gabagabaynaya barnaamijyadeenna. Tan iyo qaybta kale, intaynu ku kulmi doono saaxiibayaal, nabadgelyo.